السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وصول لبعض لمن أصحابتك حيران جينا دقيقة وأنا هو إنجينيري علي محمود ديري وأنت وحارة بين هل كان قصيبة قوسة دي هوري نوكو سعوتي أو لوكو مقا عابو فاني دي ألمنت ميثور هادو على إنما ما أنت وحينو قادن إن عشر كيني تضبات جبتر كيني لبات I hope lesson 8 أيام كسوك بكبين يا جبتر كان لبادان فيديو 78 وهي نقوم دونان بروغرامين أما صفتوير أين استعمال دونان صفتوير كانوا حالي رادا بايثون بروغرامين باي جوجل كلوب بيسيكلي يوناو صفتوير مركا مقشم عنا محاواي صفتوير كو حالا يارو أين عديقة حكتو معنا عاد وشيكتو عاد جيليسو معنا وحي لغربة بكوز يوناو معنا ها كمبيوتر كا إسناثين وحقو يقانا مالا جستو حاواي إن عاد aad wixii loo baahnaa geliso computer ka basically yiqof kam ina ma isfahmayaan soo marka waxa la sameeyo wax la yiraahdo code ay isku fahmaan soo marka waxa way dhalinyaro is arursata ba code dhan sameeyay after that code kaas ayaa macna waxa way qofkii iyo computer ki u dhaxeeya marka code ka isticmaaleeno waxa way aynu gali doonaa insha Allah I will teach you macnaha inta ku soo diyaarsaday before that waxaan rabaa inaan sharxo wuxuu igu jiraa koodka maadadan oo chapter 2 waa lesson 7 marka Microsoft Edge okay koodka waa kan oo lesson 7 koodka waa kan oo koodkan arwaa inaan sharxo basically after that waxa waa inaan u gudbinaa anagoo software ka isticmaalayna before inta sharxin ko hor waxaan rabaa inaan ku tuso horta number 1 just waxa lagaaga baahan yahay waxa weeye computer iyo internet that's it nothing else labada staxaysato you can use wax software ka qad aad soo dejinaysaa ma just waxa ku qoraysaa google then google key marka ku qorto google key inta imaanaysa waxa ku qoraysaa google google colon then google colon marka ku qorto kan koobad ayaa dooranaysa after that google ka markaan doorto it will show you meena sida loo gelinayo tan marka ku soo baxdo waxaad ku dhufanaysaan xalaha qaybtan hoos ku qoran tahay new notebook then new notebook marka ku dhufato waxa waaye waxaad sugaysaa listed 30 seconds then it will show you like this markuu kan ku tuso waxa weeye code meesha gelinayna inta gelinayna alright sida marka u diyaarsato xogtii aan geli lahayn haddii aan ku hormarno maybe you may confuse but laakiin waynu sharxayna okay horta waxa aan gelinayna horta waxa weeye this while or spring yan weeye before intaan spring yan u imaan you need inaad geliso this one and this one maxaa laga wadaa calaamadan oo tacajibka ama waxaa la dhahaa pip pipe install calfam python your pipe install pyqt5 this two heavy software why mean how how a library for example wow hanta hay book leader the finite element method ama finite element analyze book ah book marka number 1 waxa aadaysa library ama meshi lagu iibinayo somaa marka labadan waxa weeye marka gelisa sideed calaamada ta ka tagto way ka qaldanta sideed u gelinaysa calaamada tacajib pipe install calfam python hash python iyo labada macna waxa weeye soft halka labada waxa weeye waa library ana waxa weeye library okay marka labada ingiriis waxa oran doota run intana way ku qoran tahay sharaxaad iyo kaantu ku soo qoray library waa run oranaysa then run marka dhahdo hadduu ay faanta u maleeyna macna waxa waa ku yiri this one in this one waxa waa ku yiri macna xaaladaha xala library waay then library marka run aan nahno oo u run gareeyo at least 30 seconds weesa then waxa qoray import numpy as mp macna waxa waa mp waxa waa numpy laga soo gaabiyo maxaa laga wadaa this one waxa waaye wuxuu ku sheegayaa ama micnaheedu ay tahay develop matrix because buuggan ay gelisay ama micnaha library-gan ay gelisay library-ga waxa waa for example let's say finite element method buugga u baahanahay
بوغو حا اوغا باهانا هاي جابتر تو اه سبرينج اليمن جابتر تو حا ادا اوغا سي باهانا وحاوي ماتريكس كي سو مركا ديسون حاوي اما جابتر كي ماشي ايمنات او باهانا بكوز بوغو نمو دا اخرين هاسي وحا او باهانا هاي ماتريكس it will develop ماتريكس اوكي هوروكا فهما import calfarm.code as cfc allo so gabia iyo import calfarm-fismpl as cfc this two now hawaii halada ha vm calculation filing element calculation import math oranaysa oo ah meena matrix multiplication and calculation inta sidana u gelinay meenan fan code y then hadda meena inta inta magagliso horta inta magag labada magag labada magag shaqana oranaysa kama gagliso you don't need to say run ila shaqada ay ka dhamaanayso marka keda inta ugu dagaalin ka hor this one how many node first node second node third node saddex node ayaa taala soomaa yes okay saddex node marka ogaado matrix size kana waxa ogaahay inuu yahay 3 by 3 you know all of this hadda waxa assume gareenay k1 tena boqol you don't need in a newton mehna wixii tahay ogaad because python ka you don't need to mention a newton first of all gacanta ka qabanay dan waxa jeegreen meenada ya k1 k2 and k3 was in green mehna waxa way market saran python ka hakilinisi you must do up to here mehna ina dhaxdo this is k1 let's say here k2 adam k2 and k3 is kumele dhacayaan kasa akoda 2 3 leva 2 3 less ma yes or okay 2 k 3 so marka saas marka u qabato you must now this mana ama ina isku yaas inta k1 had because you need mana matrix ki like this position keys k1 ina noqoto 1 2 1 2 k2 k3 ina noqoto 2 3 halada 2 3 starts 2 in this 3 alright so marka intaas ogaato waxa rabnaa marka inta node ay tahay waxaan assume gareyno force 2 inta force ay yaalo positive ka ah 200 then inta ma marka waxa leenahay k1 not kl k1 k2 k3 sidaad k taala de k4 taala you need to add ade k7 taala ila ka soconays or so madam sidax k taala sidax k ya qoranay I n t maxaa laga wada integral maxaa laga wada integral meena waxa integral number meena ah k daada wa inay noqoto integral number maxaa ka wada 1 2 3 without fraction and decimal the 2.1 giliyo it will show you error ha integral ku hawa number jins iyo daban ah aan ahayn fraction and decimal right that is integral all right then k1 integral int import ana hawa bal gelina import k1 qiimada gelina macna hadhow kama wada k1 100 gelina ma you must write k1 because Python ka wuxuu u sheegayaa in k1 ta hadhow su'aal ku jira marka inta dhameeyso waxa lagu leeyahay what's the value of k1 you will write 100 that 100 will put here understand you must say here that at k1 you must say here k2 k1 hadii inta k2 ah you must say k2 kama wada qiimaha gelinay kama wada meena asaga is gelinaya hadhow marka aad dhameeyso wuxuu ku leeyahay what's the value of k1 what's the value of k2 what's the value of k3 what's the value of k4 up to measure ku dhameeyso what value f1 something like like sida u gelinay similarly k2 integral input bracket ku yana furta laba bracket kala furta double quotation k2 equal to double quotation labada bir ku soo xidh double quotation okay all right so marka intaas waxa weeye this 3 waxa weeye kiyashada waa maxaa ku yiri this three maxaa waa ku yiri k yaashad macna maxaa ka wada this three will be your k macna k yaashad waa macna okay hadii soo raa inta k2 dhaho inta hada anaha macna inta dhahayta y inta aad dhaho y 1 y1 it will show you what is the value of y1 you need to put 100 okay ani ma raaw qaada kartaa just k1 macna ma aha k dia meesha ku save kareysa macna ma right ftmo ma qof fursiga taalo only force oo ah node 2 force iyo f2 f2 input input double quotation f2 same process ko inta waxa way datoyin ka adgelinis maanta ana waxa ay taala 3k iyo hal f2 maybe in 5k ku taala iyo laba iyo laba force now so mar you need to put marka hays weydiin f1 waxa u gali waay ana oo 0 ah hays weydiin because
it final ana exercise macna sax hadow zero qaadan hadda gilwees macna fan ama hadii loo baahayaan oo ku xisaabina because inta f1 way jirta I will consider as support I will discuss it in here all right inta barga gelin kana ka baxna khalas si socota int of ama edof equal to mp.array calaamadana furan second bracket 1.2 ku soo xir comma second bracket 2.3 ku soo xir comma second bracket 2.3 laba second bracket ku soo xir first bracket ku soo xir taas it maxaa laga wadaa marka horta hadii aad ka maqasho inaydu waxa weeye you know kiyaashu waxa sameyn jirni socdaan kan ha haysta 100 soo ma we say that 100 ka 100 minus 100 minus 100 100 soo ma then marka inta dhahan waxa sameyn jirni K1 position كده محاوة 1 2 let's see here 1 2 like this سما مركو وحاوة ما دام انت K1 هرمري بلا تسيف عيني ديس بليز انت ما دام K1 هرمري you must start من K1 position كده 1.2 هي اوكي K2 محي نقول 2.3 that's it 2.3 K3 محي نقول 2.3 مركو محالة جوال هاتي لقوله ED of معنى وحاوة it shows you the position معناها position كي انقري جرنا اوكي alright سو مركا تاكاس فانتا ايضا الواقع سعونا هنا سو مركا بينا سيدي دو قلسة اوكي حال ميت ارو هنا اكو اوي سيو اوه اوكي let's discuss it later k is equal to np dot zeros first bracket لو مرسو فر 3.3 first bracket لو مرسو فر محالا قودا كيدا سيدينا هرتو حوالي position ايه عداني معناها محاولي 3.3 ماتر كسيدو position كي 0 let's say here انتا قرما انتا قصوة تاني جيد على اندر اكنا 0 محاوي 3.3 0 محيسو كرنيني it create position position كي قو عداني بس هاتو فور يهي افرو 0 افرو كولم او 0 alright position كي قو عداني وا كي دي I have done كي استير مخابن كي ياشو ايدي مي سوري حدنا كي دي position كده سيد فورسك بسيشي كسب حون نخون كير مكا استام حاكو دعاي اقوال تو الله هاي فورسك او اصل اللاك ديس او اح حال كولم او اح يسد حرو سو مكا حاو 3.1 لاك ديس 0 سوى عدين 3 بسيشي انت ما مرك واي انت اوغا بلاو 0 انت 1 اوغا بلاو انت نطول حاو دي واي 1 2 3 تاد اسمعينها حساب عامر كحلين انا we need to say like this but like in python meenaha language kisa ama wuxuu u yaqaan waxa weeye first waxa weeye 0 qaata second wuxuu qaata 1 third wuxuu qaata 2 understand mesh adigu wanka bilaabi lahayd wuxuu kaaga bilaabaa 0 second position ka wuxuu kaaga bilaabaa 1 third position wuxuu kaaga bilaabaa 2 waa language of python okay marka hadda tusaale ahaan marka uu imaano xaaladaha this xaaladaha elements inta wuxuu ku bilaabay 1 intana 2 yuri into 3 3 no in python language waxa waay 1 ka wuxuu kaga bilaabaa 0 position ka toogana waxa waay 1 position ka 3 no waxa waay 2 like this wayna eh sida u taqaan okay come here 1.2 waxa weeye 0 2.3 waxa waaye 1 2.3 na waxa weeye 2 maxaa ka wadaa waxaan ku iri here 0 u yaqaanaa python languages 2 na wuxuu u yaqaanaa 1 intana 2 soo marka saasay u socon marka in k1 with position 0 k2 with position 1 ama sideeda markii hadhow aad sidaan u diyaariso ama isku qas ama isku qas k1 k2 k3 u qaada sideeda ama right ka bilow then waxaa dhahda 0 1 2 for example tusaale raqsiina hadii aan aan dhaha kawar for example hadii aan sameeyo kawaran what about muhiimad waxa waay lastina aan ka hadlo okay okay muhiimad taas waa muhiimad waxa waay nafaahant 0 1 2 inuu yaqaan python okay I have done this اوكي كان حتى وقفتي اوكي كان عيدي مان حوالي F1 equal to F2 بحالك وضع فورسيقا
انتو يالا نورتو لكو عمر كانك حسابين in Python language it tells that this node in UI position 1 وانا كل شيء زيرك صوبلا مركم حالة يعني F1 is equal to F2 F1 is equal to F2 هادو ينتو UI انتا اتا اولي لها فورسي we need to say F2 is equal to F3 but you need to add here F3 okay يدو problemi بطم عالادنينا so you don't need to worry okay هادو افاتا بلينا F1 is equal to F2 F2 what positive what رنك positive at the negative time means F2 okay okay so what I mean at the F2 then KE1 KE2 KE3 KE4 KE2 KE4 KE5 like that okay KE1 محاوة CFC what does it mean CFC calcium لابد أن حكو سوشي معناها وحالها لابد أن حكو سوشي حكو سوشي VM calculation so we need to do calculation like this CFC spring how do python spring go arco cha waxa usawirmayso matrix scan oo ah like this okay because position ni zero da position ki zero ma hadigayna manta this matrix oo digaya in a calculation we don't need to put ke e1 CFC spring le the first bracket k1 because k1 kan aya k1 kan hawa this k1 wa this k1 angle rambo ma k1 ta sadu ma hayad k1 ma hayad boqol so u dhiga marka 100 minus 100 minus 100 k2 like that like that so marka just ma hasbu dalabis k1 k2 k3 all right so next cfc dot sm first bracket int of second bracket 0 comma double quotation ku soo xir comma k comma k la mar walba soo tixay laakiin itu xir mar k1 k2 k3 mar k1 k2 k3 maybe in kan inta ina qoto k1 inta k3 k2 depends on the position at the top mar walba ku tusi doona ayo problem badan xalin doona you don't need to worry all of this all right so ma hal laga wada 0 1 iyo 2 maxaa I already told you that in 0 ku bilaabo 1 ku xigta 2 right marka adin marka sidaan ku soo xisaabsto then here I mean inta I mean mar walba position kan 0 ku noqon sa ka dhigta waa kan wuxuu ku noqon 1 kan wuxuu ku noqon 2 taas waa marka 0 1 2 maadaama wax isku adeyn waxa qaadana here k1 k2 k3 okay. what about brother k iyo hadii aan sameeyo kana inta la beddel rabaa hadii aan sameeyo ka waran aan dhahay inta k2 inta aan dhaho k3 inta aan dhaho k1 what about very very important question right so marka in k1 let's start inta baa ka bilaabi inta ka bilaabo okay. inta ka bilaabo right ka in k2 starts 1 in this 2 1 comma 2 okay right ka bilaabne then hadii sidana u qoray dumbad laakin sidana u qorna fiican waxa sameeyay double plus of pre 1 comma 2 wa ku soo xiray hal bracket comma okay in k2 I have done but k1 waxa waa 2 e3 k3 into 2 e3 comma low bracket ma ugu soo xireena because first bracket low mara furna samaha Allah bracket ku soo xire so marka here will be 0 here will be 1 here will be 2 understand okay then marka inta gelinina k1 ma ka bilaabena no inta maxayno ahay k2 we need to put here k2 hadda soo sameena ka hadla okay inta maxayno ahay 2 comma 3 k1 we need to put here k1 still we need to stay here k3 understand hadda maxay bedel position kee bedel position kee bedel okay okay hadana mid kale oo isku qasaadana waa soo booday hasan ee brother left iyo right ma ka bilaabay waxa quraan ma aan ogtay isku qasi kara hadda waxaan ka bilaabay k1 tan ka bilaabay okay k1 tan ka bilaabay waa position 2 ma ka bilaabay ta waxa ku xididay ma 2 comma 3 okay 2 comma 3 2 comma 3 comma adi qoralle kana ku xijina 1 comma 2 then 2 comma 3 or k3 marka waxa la leenahay this position 0 mu noqona
absolutely no because انت ايا زيرو هي سو مركه ان كي 2 1.2 زيرو 1.2 this is 0 this is 1 this is 2 then what will be oh we need to see where is k1 k1 here k1 is this position right k1 is this position 2.3 so we need to see here k1 k2 is like that so mar walba ina fiirsa sidaas oo ina soo qasin okay I have done this let's move on here I have done also this one print create stiffness matrix print k stiffness matrix maka print create then ina k bi accept lo kusoo saara so I have done now k is equal to fu I have done k I have done as well as f we need to u anonymous print stiffness matrix print k into mode pc or boundary condition equal to np dot array 1.3 معناها محاوة support 1 support 3 char marka 1 and 3 كليسو that means for 1 and 3 there is force 2 automatic وحقادنا force إذا هدي لغو سي واسدي هدي لغو سي نزير بسيشة كزيرو كوسو بحنا alright so my query boundary condition bcr you may say yc adler u, f equal to cfc dot solve q k fc معناها محاوة هدو بايثون كان أغاركم إنه محاوة وحا إيه حساب إسا forcing equal to k multiplication كان إيجيلو I have k I have force bc is equal to u why bc is equal to u because ما حسوس إتا u دو حاجة لي جيرني u وان هدي boundary condition كزيرا هدو u2 equal to what ahead like that ما كوان تيكي ما يدين boundary condition يو حالا ينا boundary displacement print u لو لان قرأ print u وحاوة print displacement سيدا أو قرأ print displacement print u then u da yaku minus or 0.65 meena mku imaanay zuri print displacement ya leda print u okay print force print f that means kana smesma marka intas ameso su'aal wuxuu ku yidina what is the value of k1 is the value of k2 is the value of k3 f2 marka intas ku dhameeso jawaabtan horu kaga soo tuura u and f can we go all right so marka hadu xamlayna wax problem ah ma jiro okay I have one question oh ah أنا بسؤال يزود أنا بسؤال شكاين أنا بحكي لسك دائما أنا بسؤال شي سويد دي يبا سؤال مهمة سويد دي قفكو هلو وكورا يريك رو سؤال شو حيتها بستاذو بستاذو وحا تيري عن كويري سؤال شان فير important بلا بستاذو وحا تيري إن بايثون كا وكا بلاوا إنت 0 إنت 1 وداعي إنت 2 وداعي وان قرت هاي بستاذو إنت محا وداعي 1 أو بيه ويس 0 comma 2 because 0 3 into 2 that the y only was 0 comma 2 out that 1 comma 3 all right انت ما عمرك انت محاسبين 1 comma 2 2 comma 3 2 comma 3 position is exactly عن انا حسابين هنا وحساب then we need to say 1 comma 3 اما انا انت هذا 0 comma 1 1 comma 2 1 comma 2 then you need to say 0 comma 1 0 comma 2 okay مفرد 1 comma 3 صوت أروح نحاول already وحصل إحنا in drive key 1 comma 2 2 comma 3 2 comma 3 alright this نسا أوكي بحي okay مارك أنت كتب يا رسالة أنت مش كقرة دي ده مفرد alright so Python كي يجي واقع first of all ما قاعد بدلينا حدينا lecture 7 هذا بلاك شر سبعة برات كبيرة انت ايماني انت ايا كوبي سؤال هذا بكوز ما قريت كبيرنا وقت تايم كونسيوم من وقت انترا بلاس فيا اوران انت ايمانا انترا بلاس فيا اوران سبيس كان اسكا يرينا انت اسمان كاقر فيديا حديد سؤالان كان عكا تقو عقوات فيدا ايمانيس بروبليما اللا يمس بروبليما اللا اتو اول شو اروا بو حافي عن واحد سيدي ايهين انا هي وقرت حديد سؤالان سيدي ان اوغو تقو حنا علامس عكا تقو it will show you error مينا waxaa wada laakiin time uu ka qaadan adoo uu ku leeyahay it's not okay mid ka dhigta waxa it's not okay maxaa sameeynaa tan amal laado ma ku laaban karaa yes waxa leeyahay code cusub kan siis ugu tagay ama midleedi karo oo ina kan hada imaanay hada gelin mar control plus c adoo ku shaqeyna run leeyahay mar walba wax ku qabsto meeshan oo ku qoran da plus code ee fure hada kan maxaa dhacay iyo what's the problem maxaa علامتي تعجب يا كتا هذا من جد ابو يشرب انه ويوا تيجو كو صار مكتب منيس اوكي
هل براكتا قلت براكتا سوكتو سار alright okay so marka aynu subna into amena tik adaram ku ku soo saar that means it's okay library u shaqadu u qowa the 70 gb downloading calcium python 3.5 like that okay iyo kan amal ku soo saar doona inshaallah inta tik ay soo kordhi doonta wana ku shi doona so you don't need to worry all of this akas tik as that means it's okay next ina ugu baraban halela plus and demo intia soo gubi sanad afk sheega import up to last control plus c inta imana control plus c waxba ka bedel raba okay so import num as mp like that import so marka waxa sameeyna key one tidan isa tahay m mp tobi sidee sidee u soo sharxay u bedel iyo 3 by 3 hadoo waxa bedelay 4 by 4 ta inta ka bedelayni waxaan hadhowaa ada intan hadhow waxa bedelays only waxa weey qiimayaasha waxa lagu siiyo inta key lagu siiyo f2 lagu siiyo iyo waxa bedeli doonta qiimayaasha sa u dhigato inta macna koob macna key 4 ta taas oo inta way badanayso iyo waxa bedelay matrix kaas nuucu noqonaa iyo this one waxa ahayd 4 siiyo matrix 3.1 or 4.1 or 5.1 4.1 is equal to 4.2 waa u leenahay because in python waxa eri if it starts 0 then means add not to equal to first one madam first two and assume okay k1 like that then like that print k like that so marka to hasmeenina start a oranina okay run ama start sa utaqana then horwa ka gili karta mujita horwa ka gili karta wuxuu ku weydiinaa with the value of k1 k1 maxaa haysanay ama maxaa assume gareynay open with k1 waxay ahayd ama leena as I think 100 okay inta imaana 100 ku qoray enter what's the value of k2 150 75 okay 150 total attention was k3 no I didn't mistake it shana qoray so ugu laama laba ka dhameeyo wax kala qaldan soo qoray enter yaa qaldan ku soo saarin jida macna waxa way 77 waxa u dhahnay way 77 uu nooga diida because wuxuu ku yiri qaladku wuxuu ka jiraa k1 150 k3 waxa qaatay f2 waxa qaatay 77 wuxuu ku yiri python qaladku mu jiraa f1 equal to f2 hada ku yiri oo ku yiri python input 3 qaladku wuxuu ka jiraa this one tikto is saranta okay the problem is here oo mid problem meshan ku soo saara halkaas ma waxa way k2 tan aqoon k2 bisal laga jira marka meshan waxa ku leeyahay iro ko wuxuu ka jiraa input 3 in muro aan la say talk like that iro name k2 is not defined k2 qalad ka meshan soo ka dhacay marka ina meshan dhahda k2 hada dhahda san aawe where is run at the run down in our run alone wa ku idin run had key one ku idiye qalad ka ku soo saara ka baqi 100 150 75 100 100 100 150 200 200 hadi insha Allah qaadan doona absolutely way qaadan still problem ay jiro wuxuu ka jiraana iyo waxa la UFC solve equation KFPC print displacement cost job ima soo saari ma marka meeshan kasoo koobiyeenaya qalabka baa print displacement okay let me check here error kastina xalin karta la arafa error kastina ah xalin karto era problem ki uru jira di problem ipo no bisa sare kana imane sa problem ku ku jira ki hor wa okay input kan wa input ka wixii ka sare okay wa k2 da ma san into ku jira u comma f into ila jira ya awi here u comma fc solve equation kfpc right solve equation k comma f comma pc u comma f u, f
U, F, C, F, C, the solve equation K, F, P, C, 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 K, F, K, F, space ماذا حمينا لانك وحال ولا ماش خالت انت وكلها مجيدة وكلها هاي problem كوحو كجيرا UF okay anyway what is the problem come on now I'll click so copy now with me okay google can I copy now inshallah drive attack drive will be jury and my drive will be jury okay my drive will be jury my recipe problem one okay I'm going to copy now because your error will share so much your error will share error so much in time more ايرور كان حريننا اما اسيغن ان من سبتا فورتين انت نوبي جوجل ده جوجل كلام سوا سمينا بكوس وارد كواح كوبينا ان اتالايا لكتر سوا نوبي so we don't need you may delete but like in new notebook علينا so مركا كان ايان كسو بحنينا problem كان اي سؤال so مركا نكسو كوبينا كاسا بيسنا okay بكوس وارد كانت تدكسو قليي مركا عقبت وارد كوايا فيلا يا anyway no problem okay انتو كعيان سبنو اي ما شاء الله ايسي حفتي okay 100 150 75 100 150 150 عقل نقطك problem كخطك وخطك وزوري ريزون كالقطك ويا خطك الليوية انت لازم سبنا او السبع سنة لازم السبن انت ايمو كان انجي it's a problem brother I can't solve alright situation me maka inta la copy na inta kasu copy sana control plus c inta la ima la control plus v sam then qayt kala so copy sana not here sana generate kreira ya hada then we need to start here up to here control plus c hada man kama ima inta la ima na tick to maku isara ya aku wakala ya plus code ingilinya then waha gilinya ya this one primer shawa tararang 100, 150, 75, 200 so markaddu hawaya ku qoriri meesha tiktok ku saar oh this is not what I went still inshallah so waqti liyuna gawain stage in a few okay adu namay plus code aram inta waxa ku leena pasti then sideeda waxa ku leena ram koski kong isa hadda 100% hatta shaqadan انتو امين حتى بلاوي كرتا اتي اتي كلمة تكسو كرتا نو بيك ديل باتو حاقر حوني ناس كسو بنو انتو تيك تكسو ساراي افتر تات اقليم ياشي قلين هدان اللي قلين وحما كهلا بعدها 100 150 اذا مرور هو وان كم يقل ما يلو نو 150 تطبعات اميشان تطبعات مقرمة 75 ولا يستاسوا F2 قويدينا وجدا وحكستو عن قرم يشاري بقرم عيسو مركو you need to take care فاكس مشاري بقرم عيسو هنك قاد كستو حواهي انت قرم سيد كاسو بقرم عيسو problem او انت سوائي so we need to repeat it حدا مجي ترتيب حيسو بايب انستال كالفاق بايثون بايب انستال byqt5 لما قالوا ده ما كنت تسارع يا سؤال أنا هنا بس وحياة ما خلني أنا ده كسرة أو سارع بلاس كوت أنتر بلاس في إنت تسمعك هو خان تحل أنا ما يقدر سماي كان ده إنت ما هو قر مرة في سكيلان إنت كلف قال إنك ملك اليوم قاعد مع هو قرطة بقول إنت ترتيب به هام جد ماش أنا أدي هو ترتيب سدج بقول يكون تنور انتر به كوري اعلي ملك الان جيتا ميشان اعت تا كوسي وات معنا وحاوة بي قلنا من مغولي كنت تطبعات انيشان انتر ترتيب به جيتا ميشان اعت تا قرا قرا معنا وي اعلي اوتوماتي 200 حت انتر عليها اوتوماتي وي صبح جيتا كي تو وانا قلدي اريس كي تو وان واحد كان مروب وقلنا مهارت كي تو كي تو 100
example kan lem ku ekaan doona waxaan jeeg gareen doona example kale hal example aad aga jeeg gareenayna maybe ina laba video ka soo dhigo so marka waxa waay in aad waxaan practice isku day then it will be more easier so halaha ashirki waxa weey marka recorded class name control plus c so marka ashirki inay tusu ka yahay assalamu alaykum.